xildhibaan maxamed aamin cali oo ka mid a golaha deegaanka gabeli ayaa waraysi maanta uu siiyey warbaahinta caalamiga ee badda cas ayaa sheegay inuu bedelay maayarka gabeli warqaddii ay u gudbiyeen 12 bishan xildhibaanna ka tirsan golaha deegaanka gabeli warqaddaasi oo ahayd mid ay kaga dalbanayeen in maayarku qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga wada xaajoonayaan arrimaha golaha deegaanka gabeli. Haddaba maayarka gabeli ayaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 12 bishii ka hadlay ayaa wuxuu la hadlay qaar ka tirsan warbaahinta gobolka, waxaana ka muuqday hadallo isburinaya iyo waraaqo iska hor imanaya qoraalkoodu. Waraaqdan runtii waa waraaq la arrakasaan, waxaa ku seexan toddoba xildhibaan. Waxaanay ku muddaysan tahay 20-kii bishii afraad ee 2017 oo waraaq waqti hore 3 bilood ka hore la qoray lana seexay. Si kastaba ha ahaatee, warqaddani ay ku saxeexan yihiin 7 xildhibaan ayaa maayarka gabeli waxa uu soo bandhigay warqad been abuur ah. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan maxamed aamin cali. Sida uu dhigayo xeer low number 23 qodobka 4-aad firqadiisa 4-aad, maayarka waxaa ku waajibay inuu fuliyo go'aanada iyo awaamirta golaha, isla markaana uu hoggaansamo shuruucda iyo xiraasaadka golaha. Haddaba markii aanu aragnay maayarku inaanu ku shaqaynaynin awaamirtii iyo go'aanadii golaha, markii aanu aragnay boobka iyo kutagrifalka hantida ummadda uu ku haya iyo inuu sifo qaldan uu u adeegsanayo hantidii ummadda, markii aanu aragnay mas-uuliyaddii aanu saarnay inuu adeegsanayo dana gaara, markii aanu aragnay qabyaaladda uu ku kala saarsaarayo xildhibaanada golaha deegaanka, taasoo lafjab ku ah golayaasha qaran, in waxa weeyaan xildhibaanadii golayaasha qaranka loo kala saaran reebo, isla markaana ah sharci jebin. sidaasi darteed anagoo eegana mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta hantida ummadda, isla markaana ogsoon inaanay suurtagal ahayn in wax laga qabto baahiyaadka bulshada inta uu jiro musuqmaasuqa baahsan ee meeyarka gabeli uu ku haya hantida ummadda, isla markaana uu ku lunsaday hanti fara badan, waxaanu go'aansanay inaanu keeno mooshinka. maayarku wuxuu shalayta sheegay in 14 xildhibaan soo jeedinta leeyihiin, sharcigu muxuu dhigayaa u yaalla golaha deegaanka? Hortu waxa lagu qasaa sharciga xeer low number 23 ee Soomaaliya uu ku qoray, dadkeennuna aqoon yahay weero cid kastaa maanta way akhriyi kartaa xeer low number 23. Taasi waxa ay ku caddahay annagu sharcigan maanaan samaynin, waa sharcigii ay ku shaqaynayeen golayaasha deegaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka 6-aad beena ku caddahay cid inta soo jeedinaysa farqadiisa labaad 7 xildhibaan baa soo jeedinaya, 2/3 macnii 3 meelood oo meel waxay noqonaysaa 12 dambanay waa 7 xildhibaan. Waxa weeyaan sidii uu warqadda u foorjirigareeyey ayay waxa weeyaan uu leeyahay waa foorjirina waxlaali wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan bara saabkan uu hayaayo waa lagu gudbinay, wasaaraddana waa lagu gudbinay. Maraa waxa weeyaan anugu waan filayay inuu iraahdo waxa weeyaan waxa laygu eedaynaya ma qabo, laakiin ma filaynin inuu maanta waxa weeyaan uu foorjirigareeyo anagoo nool waradadii aanu qornay si hayagu ku yeelo. Waxaan u malaynayaa maantana waxaan leeyahay meeyarka maantana waxa weeyaan annagaa haddaba anagoo nool baa hadaleen, maantana waa foorjirigo iyagii maahane. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa meeyarka inuu sharciga u hoggaansamo, waxa weeyaan sharcigana waa sharciga aanu horey ugu dooranay, maantana kiibaa laiskula xisaabtamayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhawaanahan dambe ka maqan meesha kaalinta ay ku lahayd bara saabka gobolka Gabiley. Waa Bade Telefishinka Badda Cas, Gabiley.